Sheikh Hassan Amey oo kamid ah culimada waaweyn ee dalka Kenya ayaa jeediyay khudbad dheer ee dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay cudursidaha coronavirus iyo qaar kale oo badan. Wax alla wixii musiibo oo ina asiba dhulka korkiisa waa waxaad gacmihiina kula imaateen. Intuu Ilaahay inaga cafin baana ka badan intuu Ilaahay inii qabanayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay hadduu bini'aadamka dembiga uu sameeyo uu qabanayo oo uu qaban lahaa dhulka korkiisa wax taagnaadaba lama arkeen. Walaalayaal, horta marka koowaad waxaan inii sheegaynaa dhulka Ilaahay baa iska leh. Marka labaadna waxaan faraynaa dadka walaalaha muslimiinta inay Ilaahay u toobadkeenaan, Ilaahay inay u soo noqdaan, istaafurtana la badiyo. Waxa keliya ee looga badbaadi karo arrinta waxaa waaye istaafurta iyo Ilaahay baryadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, addoommaha Ilaahay ma ahaanin mid cadaabaayo wixii ay dembi dhaaf ay dalbaayeen oo istaafurilisanayeen. Ilaahay ma cadaabaayo. Marka Ilaahay cadaabtiisa iyo masaa'ibta waxyaalaha looga badbaadi karo waa istaafurta iyo allabariga. Anay waxyaalaha aan arko inuu ay mashaakiladan dhibaatooyinkan keeneen waxaa ka mid ah dulmiga. Waxaa la yidhaah dulmiga nimanyo, waxaa la yidhaahda waa waxyaalaha ugu dhibaato badan Ilaahay masaa'ibta uu keenayo bini'aadamka dhexdiisa markuu isdulmiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiid qudsi wuxuu ku leeyahay innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum xaraman falaa tadaalamu. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga naftayda ayaan ka xarimay inaan ina dulmiyo, inigana dhexdiina waxaan ka yeelay xaaraan ee ha isdulminina, saasuu Ilaahay leeyay. Marka adduunka maanta la joogo, aniga meel la yidhaah Turki baan ka imaaday, Ankaraan joogay 4 bilood, wiil iga xanuunsan baa la joogay. Waxyaalaha aan aad ii soo dhibay waxaa ka mid ahaa dulmiga adduunka ka socdo, khaasatan dowladaha Islaamka ku socdo, meesha la yidhaaha khaasatan weliba Syria iyo Yemen iyo dhulalka carabta, maarta dulmiga ka socdo arrintaa iyo Ciraaq iyo kulli waxa ka socda arrintaasa aad iyo aad ii walbahaarisa oo ii murugaysa intaan meeshaa joogay. Waxaan meeshaa soo arkay, waxaan qiimeyn karay, waxaan qadarin kara maoo. Waxyaalaha igu dhibaato badan waxaa ka mid ah ilmo dhowr iyo 10 jir ah oo 6 ilmood dhinacyaha ay ka fadhiyaan oo aabahood iyo hooyadood la dilay oo ilmihii wax u cunaan iyo wax u xirtaan iyo meel ay ku waydaan aan haysanin. Arrintaa habeenkaan arkay, wallaahi inaana seexanin murugta walbahaar, cudurkana ma bilaabanin. Arrintaani waxaan iska niyeystay markaan arkay masaa'ibta dadka haysato Syria, qaxa iyo dhibka haysa dadka markaan arkay, wallaahi waxaan niyeystay inuu Ilaahay masaa'ib iyo mushaakil uu keeni doono. Waan iska niyeystay wallaahi. Marka ka dambana week 7 lama joogin cuduradan iyo waxaana bilowday. Nimanyahow, adduunka horta waqtigan maanta la joogo dulmi wax la dhahaa laisku garabaacay, dhiigga muslimka la xalaalsaday. Waxaad arkaysaa dhiigga muslimka wax qiimo uu ka leeyahay adduunka maanta male. Muslimiinta magacyaa loo kala bixiyay argixiisa iyo balaayi 12 jeer oo islaheen. Dowlad gaal oo dagaal ma arkayso, Congo iyo Southern Sudan labada dowlad ee kali ay dagaalamayaan nabadoon baa laga sameeyey. Anay waxaan isweydiinhayaa oon leeyahay nimanyahow, caalamkan maanta aan ku joog aan ku noolnahay, aaway wixii la dhihi jiray human right, aaway wixii la dhihi jiray United Nation, waxaasoo dhan magaalada unbay u khidmaynahay. Muslim xaq maba leh miya asalba wax u khidmayn wax kaadi. Gaaloy waxaana leeyahay weliba dowladaha waaweyn fariintayda hala gaarsiiyo. Dowladaha waaweyn oo Mareykanka u weyn waxaan leeyahay dulmiga adduunka ay ku hayaan hadday ka daan waayaan mashaakilka iyo cuquubada iyo balaayada maalinba maalinta ka dambeysa waxba wuxuu ka daran yahay la arkay. Intaan hadda joognana inta shay la arkay cadad ma laho oo masaa'ib oo nooc leh dabaakicihayaa dabeelaha dhicihayaan, waxaasoo dhan waa indhaaraad, waa digniin naloo bixinahay bini'aadamka loo digahay oo laleeyay tabardarridaada iyo awooddaada iyo waxaa tasfiir meeqaa dabeelaha dhacayan oo ummada iyo dad fara badan ku dhammaanay. Marka nimanyahow, khayr allahayna si meel kastoo joogtaanba dadka walaalaha muslimiinta waxaan ku boorin wax la yidhaah dulmi inay la iska ilaali. Waxaan iskaloo isweydiinahay culamaaul islaam maxaa ku dhacay dowladahan madaxda ahe ee interesyada leh hadday ayaga dhibaatada wadaan dadka shucuubta ahaa ee culummada muslimiinta maxaa ku dhacoy in isku imaanay nabadoon ayan u noqonin. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhiigga muslimka hortaba la daadinahay masaakiinta sidaa u dhammaanay 15 milyan meesha aan joogay qabowg baa ka jira, nooci u dambeeyey hiid baa guryahoo dhan ku xirnaa, gaari iyo hudheel iyo tukaan iyo meel walbo. Qabowga noocaasaan u adkaysan laheen oo weliba haddana koronto aan sii gashanayna maar oon ka hor fadhinayna 24 saac. Jazaakumullahu khayr. Meesha iyada ahayd baa dad guryana haysanin, cuntana haysanin, meel ay maarta ku hoydaanna aan haysanin. Mushkilo weyn baa meesha ka jirta masaa'ibtaas. Dhiigga muslimka meesha cidlada ku daamanahay ku daadanahay hubba hubku ka dambeeyey ka casrisan aana lagu testing garayni oo lagu fiirini, arrinta iyada xaqdarri uma dhacaysay ogaada. Midda kale, qofka muslimka intii la dilo lagu xalaalaysan dhiiggiisa argixisaan dile argixisaan la dagaalaya, iyadan arrinta ma socon karta. Adduunka hadda middo la isku raacay waa midda nin alla ninkii nin ka hor imaada wuxuu dhihi argixisaan dilhay argixisaan la dagaalay, bas adduunka oo dhan buu ka aamusi. China waad arkayseen oo hadda cudurkan ka soo bilowday muslimiinta wixii dhib iyo rafaad ay ku haysa waad arkayseen. Waa masaa'ibtii imaadeen bay ka mid tahay iyo dhibaatooyinka dhacayeen
lama tirin kara inta meel ee dhibaatooyinka noocaas oo dhan ee ka dhacay guud ahaan waxaan leeyahay muslimiinta nabadoon ha laga noqdo ilaahina ha loo toobad keeno ilaahina ha loo sano istaafurtana ha la badiyo xaaladahan hadaan iska bedeli waynaan way un ka sii dari midda waa mid xaaladana hadda dhacday dhibkan hadda aan ku jirnaa dhacay masaajideenni waa xirmeen madaaristeenni waa xirmeen dugsiyadii qur-aanka waa xirmeen waa meelihii ilaahay aan ogu carari lahaynoo ilaahay aan ma arta ku baryi lahayn baa laakiin xaalad iyo daruuraa dhacday amar baa dhacay wax naga weyn baa dhacay wax anaga aana tabar u harin kari aan u heli karin baa amar dowladeed baa dhacay xaaladan oo kale haddii ay dhacday dadka walaalaha muslimiinta ah culumaa u diinka ma aragtay mu'adiniinta masaajidda dadka jooga waxaan ku boorini masaajideenni inay noqonin meel laga haajiray oo laga kala cararay oo wax ku nool aan lahayn sida hadda masaajidda qaarkood aan ka arkayay albaabka kore laga soo geli baa quful weyn lagu dhejiyey masaajidkii faraha laga qaaday wixii kheyr ahaa iyo wixii dacwo ahaa iyo wixii diin ee masaajidka ka socday kulli waa istaageen wax shanqar oo masaajid ka shanqari maale barmar koobeel aadaami bis khalaas wax kaloo iskugu imaan maale waxaan leeyahay marka koowaad arrintaa iyada sidaa ha loo dhaamo masaajideenni ha la nooleeyo dacwada ha lagu nooleeyo culummada haddii ay tegi karaan muxaadarooyin intuu masaajidka tago nin sheekhe oo uu kutub qaato wuu ka akhrin karaa dadkana way ka dhagaysan karaan guryaha ilaa masaajidka markii la dhaho kuma xirneen dadka keliya gudaha ku jiro waxaa ku xirnaa xaafadaha iyo jiiraanka oo dhan khayrkiisa xaafadaha looga dhegeysana xataa ilmaha yaryar ee sariirta saaran ee xataa codka ka saynin masaajidka shanqadhiisuu maqlaay oo allaahu akbarta iyo kulli iyo kheyrka kulli buu ugu indhaysanahay markaa kheyr allahayna sii masaajideenniyay noqonin meel laga kala cararay meel laga haajiray mahjuuriyay noqonin masaajidii ha la nooleeyo meel kastoo dadka muslimiinta ay joogaan khaasatan ummadda soomaalida ee codkayda ka maqlayso meel kastoo joogaanba masaajidii cajeelooyin ku fura muxaadarooyin iyo wacdi ku fura qur-aanka mid la soo bilaabaayo ee mid la dhammaynaayo ha noqdo allabari baan u niyoonaynaa marooyin qur-aan baan u niyoonaynaa qur-aanka ha tru out ha loo geliyo cajal ha la geliyo